atu mlid waa salaaman tahay aad iyaada ugu mahadsan taha runtii inaad marwalba mowduuc muhiima bulshadad u keento sidoo kale waxaan salaamayaa cali xaaji iyo abukati zakariye iyo sheekh maxamed jris kuligoododmdadk kale ku jir halkanwaalaamaa aanigadaaawaalrada qofka miinada markaa ku shaqeeya mar waan ahaa lakiin maahi dhaliil haday tahay iyo hadii ay su-aal tahaybaa cali xaaji waxaumaleynaa ina adiga kugu aadaned uaaa hadii aad ka jawaabesa hadii kale waana arin ballaaran hal ardiyaan ku koobatan soomalida xadadku horta way wada qabaan dhibaatada social media lakiin dadka soomaaliyeed waxaanay lahayn warbaahin weyn oo sida bbc da ah ama hadda dalkan aan joog kenya citizen tv ah ama nation group ah oo hagta aragtida ama e, nar narativeka dadka dadka soomaaliyeed marka waxa e, nasiib u heleen nasiib daro dad caadi ah oo aanan wax tababara helin ee baraha bulshada jooga ee ku shaqaysta ama siyaabo kale dana kala ka leh marka aniga kaliya hadii larabo narativeka soomaalida -e -la in la xaliyo waa in la helaa warbaahin weyn oo ka xoog badan kuwa kale ewarbaahinta bulshada ku jira ee dadku ay yaqiinta u aadaan intaas ayaan taa ku soo koobi lahaa waa sidaa sheegtay bug ayaan wadaa la yiraad rakaad rakaaddad badan waafahamsanihiina baadiyahan waxaa looga yaqaanaa ku noqnoqoshada cilmi ahaanna waxaa loo yaqaanaa waxaanay frequen yiraahdaan waxaa soo noqnoqda degdegta u dhaca meel dhexuu ii marayaa runtii waxyaaba aanan inti aan warbaahinta kusoo jiray aanan ogeyna waan ku ogaaday qofkii raba ama u maleeya in baraha bulshada ay tahay keliya aalad casri ah oo nagu soo korortay inta si weyn ayay uga qaraweyntahayo ma aha waxnagu soo kordha waxnaga mid ah maanta tayar adii aan ku siiyo mlido sanadkii tagedudabaakii guud ahaan dunida dadka maalin walba isticmaalaya baraha bulshada waxaa lagu qiyaasay dad gaaraya aarhbibarqofoqof kasta cecaw barahabushadajooga inku dhow sadex saac maalintii taa macnaheedu waa in waktiga dunida ay ku bixisa isticmaalabaraha bulsadaanadk tge celcelis ahaan ay ku dhowdahay shan <mí�> trilyan oo saacadood saacadaha hadii maalmo loo rogo celcelis ahaan waa labo boqol iyo <mírit> sideed bilyan oo maalmood <mírit>. sanad hadii loo rogana waa an boo o ko yo toobaaan milyan oo sano waxaa umareynaa inay xisaabahaas dhexda kaaga lumeen laakiin sanadkii tege hadii aan kuusoo kooba eelada un sadeaaak dadka baraha bulshada ee ay isticmaaleen iyo ko iyo todobaatan milyan oo sano wax ku dhowa isticmaalia juhdiga intaa la eg ee adduunka uu ku bixinaya isticmaalka baraha bulshada kama hadlaya howlahadee e tirada badan ee ku baxaya dhismahooda iyo qaabayntooda ma aha juhdigaas mid iska yimid eewaa mid si ku talagal ah oo cilmiyeysan ay khubaro ku xel dheer u hindiseen u farsameeyeen waxaa inta badan lala xiriirayaa aragti oo lagu magacaabo rv technlogy w wax la yihaahdo waa teknologiyadda waxagta ama qanaacadda lagu dhisay waa aragti lagu barbaariyay oo la baray dhammaan dadka unkaya ama sameynaya ama dhisaya maalin walbana maamulaya degalada baraha bulshada ee sii badanaya mar walba mid kalaa soo baxaya runtii waaama aragtida xudunta u ah haykalka warbaahinta baraha bulshada ee hagaysa ee sida hoose u hagaysa sida ay dadku iskula falgalayaan ama ay ula falgalayaan tiknologiyadda aragtida waxaa loo nisbayaa nin la yihaahda brian jeffrey fog oo cilmiga baraha bulshada dhiga oo jaamacadda stanford ee maraykana ka tirsan waxaana keexaysaa awoodda ay tignolojiyadda u hagta dhaqankeenna iyo dhaqdhaqaaqeenna iyadoo cilmi ahaan baraha bulshada aragtidan loo arko inay tahay mid wanaagsan oo togan islamarkaana ina dheef leedaha loo arko hadana cawaaqibka ka dhasha gaar ahaana baraha bulshada runtii waa mid aada u gundheer oo dhan kasta ee nolosha a taabatay adi caafimaad noqon lahad waxbarasho noqon lahad dhan noqon laad diin noqon lahad wax kastaa ay taabatay a ka xuma inaan idiin geli doono cashir dheer raali ahaada waa iskudaa inaan soo koobowaay ku qotontaa ee hanaankan loo farsameeyey ama loo naqshadey bogga baraha bulshada si so, looga dhigo kuwo hagaya go-aamada iyo ficilada dadka isticmaala dabcan ma aha farsamooyin oo jujuub iyo qasab ku dhisan eewaa kuo si xirfidaysan u jihaynaya dadka isticmaala baraha bulshada hanaankan wuxuu salka ku hayaa uu ka dabqaadanaya daraasada lagu sameeyey cilmi nafsiga garaadka dadka si so, looga faa'iidaysan karo ooloog mili karo technologyawaa tnoloya dhex joogno habeen iyobogagan juhdiga intaas laeg la gelinyaee baraa bulshada waxaa dhan kasta dhexmarayaoo dhexmaaxaya falsafado laga soo guuriyaiidalo ifariimaha hadba taleonkeen kusoo dhacaya amar dhaweed wuxuu ka hadlaya aqooniyaan cali xaaji like iyo shere iyo waxaas ma aha wax oo iska yimid maaha a wax laga fakray oo si saxa loo sameeyey farsamooyinkan haba yaraatee maaha kuwo loogu tala gala inay naga saacidaan isticmaalka baraha bulshada waa kuwo si hal abuura loo unko si ay saameyn ugu yeeshaan habdhaqankeenna iyagoo nagu riixayo inaan la qabsano oo aan ku xirnaano barahan tan ugu muhiimsan waa inaan wakti farabadan oo farabadan aan gelino dhexjooga baraha bulshadan aaaan in yar kusii daro xiriirka ka dhexeee ruaive technology iyo baraha bulshada waxa uu si cad uga dhex muuqdaa ujeedooyinka loo alifay aaladahan marka hore ogsoono ujeedooyinka loo aasaasay eshirkadaha warbaahinta bulshada waxudob dhexaad u ah ganacsi wax iska aasaasmay maaha iyo ribix iyo faaiida doon ganacsigoodan wuxuu ku dhisan yahay in dad badani ay wakti badan barahan ku bixiyaan si ay xayeysiimo badan shirkaduu usoo jiitaan macnaheedu waa in shirkaduhu ay ku kasban yihiin ina la yimaadaan farsamooyin ay dadka ku haysan karaan watibadan tehgy ama farsamooyinkan teknologiyada kusoo korday -ha waxaa -ha hagta e, amid wa tehogga a nuxurkeedawaa intaas waana sida ay lagama maarmaanka unoqotay

kudhahaysa beritana kusoo cel dabkusoo clmlinksomalwalb mara agabaama sebaa taaban amaebatba like mm -hmm. shirkadaana waxay uga dhigantaaas ganacsiin adiga ku aysaan waabakasii daranbmard lagu soo kordiyay taleefnada casriga a inay fariin n ku soo diraan adigokasoo baxay faoodi هدي أنا نسيت أوجينا وحنا هيدضل هيستوى أنا نوجين فما زنتها. وياه. محمد أدب ضبع صدق هاي. بعرف في عم بعد دكتي. وحنا مرة